kulanti wanaagsan daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna waxaa ugu waaweyn putin oo hadal kale oo rajabeel ah oo dhinaca ammaanka ku riday dalalka sweden iyo finland iyo cabsi haraysay dalalkaasi iyo dadkooda isagoo ka digaya ku biiristooda gaashaanbuurta nato ee ka dhigantahay boqortooyo soo fadhiistay xuduudaha dalkiisa uuna ka hortegayo qodobada kale daawada ku maqli doontaa wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan waxaa ka mid ah imaaraadka oo jasiirad cusub isaguna kaga habsaday dalka yeman sidoo kalena ka baragaxiyey boqolaal qof oo halkaasi boqolaal sannadood ku dhaqnaa iyadoo la sheegayo in arrimahaas halkaasi kasoo jijilay halis kale leeyihiin kadib aflagaadadii nabiga naxariis iyo nabadgelyo bakorkiisa ha yeere isla imaaraadka oo noqday dalkii ugu horreeyey sida weyn loogu soo martigeliyey laguna soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha ka kan ee xukuumadda hinduunimadu madax martay narendra modi maxay tahayse xogta ciidan ee mid ka mid a saraakiisha ciidanka dalkaasi pakistan uu mar hore bixiyey ee ku aadaneyd kolkii ay doonaysay pakistan inay afka ciidda u darta gabi ahaanna ay baabiiso magaalo ka mid a magaalooyinka dalka hindiya qodobada kale daawada ka maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda waxaa ka mid ah erdogan oo weerar isaguna afka ku qaaday maraykanka maalin kadib heshiiskii nato ee uu xayiraada kaga qaaday sweden iyo finland muxuuse ku saabsan yahay kulanka taalibaan iyo maraykanka dhex maraya iyo waxaa looga hadlay shirka ka soconaya magaalada doha weerar culus kooxaha farta ka xidhan ee tababaran ee dembiyada internetku ay ku kiciyeen dalka norway islamarkaana ah ay meelo badan la wareegeen maraykankuna wuxuu damanad qaad kale siiyey yurub isagoo sheegay inuu ka celi doono ruushka waxaana la sheegay in ciidamadii ugu badnaaya saldhigyo cusub laga furi doono dalal hor leh taasoo ka dhigan waxa uu madaxweynaha dalkaasi waraysha ka digayo tarabeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ku maqli doontaan qodobadaas iyo kuwo kale weeye dabcan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan waa 30 June waa 2022 waa maalimo khamiisa dabashana qiimaha leh waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey ee si kasta iyo meel kasta noo maqlasaan barakooyinka bakarkeena ha ahaadeen soo dhawaada dabashana qiimaha lehe dowladda soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay tafaasiil ka bixisay kana jawaabtay hadal kasoo yeelayay maalmihii ugu dambeeyey somalilan oo ku aadanaa xujaajta iyo xujeyda sanadkan gudalahaa waajibaadka xajka ee markaasi islaamiga ah ee waajibaadka dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay arrintaasi sida loo siyaasadanayaysan ahayd wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalka soomaaliya cumar cali rooble ayaa sheegay inaan la siyaasadayn qaybsiga xujeyda laguna saliyey nidaamka ayuu yihi 4.5 ama maamulada dalka ka jira si kale iyada oo soomaaliya baabiisay nidaamka 4.5 ayuu wuxuu sheegay inay qolo walba intay heshay inteedaas ay ahayd wasiirka ayaa sheegay in shirkadaha ku guuleystay qaadista xujeyda ay ku cadaadiyeen inay somalilan ka qaadaan 800 oo xujey ah balse wuxuu sheegay in somalilan ay ka hor yimaadeen arrintaasi runtii waxaan ognahay xujeydii somalilan ee ka bixi lahayd hargeysa waa la cadaadiyey oo waa la siyaasadeeyey ma doonayaan shacabkaas soomaaliyeed ee halkaas ku nool in la dhibaateeyo madaxweynuhu arrintaas wuu igala hadlay ayuu yidhi wasiirka diinta iyo awqaafta sanadkan xujeyda somalilan ka bixi lahayd ayaa ka baxaysa garowe iyo jigjiga kadib markii ay somalilan diiday inay wax xujey ay ka baxaan deegaanadeeda iyagoo ku sabaynaya tabashadooda laakiinse dad badan ayaa u arkaa in arrimaha diinta somalilan ay markaasi ay doonayso inay siyaasadeyso iyagoo kuwo kalena ay ku eedeeyeen inay somalilan doonayso inay qoondo hesho sidii dal oo kale ah balse aysan heli karin maadaama soomaaliya keliya uu sacuudiga aqoonsanyahay islamarkaana qoondada soomaaliya la siiyey ay intaas un ahay halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan dabashana qiimaha leh tarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda arrimaha xajka inteena ka bixin dadkii ka samaystay nidaamka xajka barnaamijka loo yaqaano mutawaf ee iyagu onlineka ka guursanayay ee dalalka reer galbeedka oo ahaa qaab sida lotrig oo kale ama baktiya nasiibka oo kale oo u dhignaa oo dowladda sacuudi arabiya wasaaradeeda xajka iyo cimradu ay usoo bisay wuxuu ahaa website layiraha mutawaf hay-ad baana mutawaf la yirahdaana maamuleysay waxaana wararku sheegayaan in dadkaasi cilado badan ay wajaheen sida ay qortay warbixin ay diyaarisay hay-adda xarameyn shariifeyn barteeda rasmiga ah ee websaiteka ay ku qortay waxay ku sheegtay in waxyaalaha la arkay oo dhan ay muujinayaan in lagu fashilmay qaabkii mutawafku wax u qabanqaabiyay dad badan ayaa ka cabanayaan dhibaatooyin kasoo food saaray oo ay ka mid tahay inay tigidhadii waayeen qaarkood garoonkii markay tageen la soo celiyey kuwo kale in dhibaato loogu geystay markii ay tageen boqortooyada sacuudi arabiya la qaabili waayey kuwo kale xataa inay waayeen hoteello ay seexdaan lacagtiina laga wada qaaday kuwo kalena in lacagtii ay u shaqeyn weyday oo laga shabi waayey lacagta halka ay sheegeen in dhammaan arrimahaas oo dhan ay u muuqdeen kuwo daran warbixin ay soo saartay hay-adda xarameyn shariifeyn ayaa sheegtay in barnaamijkaas uu ahaa mid lagu fududeynayay nidaamka xujaajta ee sanadkan laakiinse uu u muuqdo mid gebi ahaanbaa lagu fashilmay sida hadalka ay u dhigeen waxay sheegeen in la saxitaanka sida ugu raqsaha badan laga rabo wasaaradda cimrada iyo xajka inay sida ugu raqsaha badan u fudayso dhanka kale boqortooyada war qoraal ay soo saartay ayaa sheegtay in qof kasta oo lagu helo isaga oo doonaya inuu guto waajibaadka
xajka balse aan haysan ogolaansho uu saas ku soo biyo lagu ganaaxi doono lacag gaarisa 10,000 oo riyaalka Saudiga Saudi riyaal loo yaqaan wakaaladda wararka ee Saudi Press Agency ayaa sheegtay in 2,665 dollar oo lacagta dollarka Mareykanka oo noqota 10,000 oo Saudi riyaal lagu ganaaxi doono qofkii la ogaado isagoo xajinaya balse aan haysanin ayaa leeyay ruqsadda inuu ku xajiyo ama shatiga Sami Al-Shuwayh wariix oo ah madaxa guud ee qabka dadka ee xilligan xajka u qaabilsan ayaa sheegay in goob kasta oo laga galo xajka iyo waliba goobaha markaas laga galo goobaha cibaadada oo dhan la dhigay ciidamo kuwaas oo dadka weydii kara ay raadeen in ay tusaan ogolaanshaha xajka ee sanadkan ee la xakameeyay qofka lagu helana uu 10,000 riyaal u diyaar garoobo ama lacag ku dhow markaas 2,700 oo dollar hagaag dawashan qiimaha leh wararka waxaa la dhinaca Cabdulla Said aan ku dhin farkama qodne ah hadda ka hor waxaa jiray warar badan iyo xogo ku kala duwana labada dal oo taariikh soo kala dhaxmay Pakistan iyo Hindiya Hindiya iyo Pakistan dhowr siyaabood ayay u dagaalameen inkastoo mar walba Pakistan waxa bari furi jiray dad gaar ahaan dadkii goonay go'sotada ay reer bariga ahaa ee Bangladesh markii dambe noqday ayadoo Pakistan ay ciil badan u buuxiyay isla markaana doonaysay inay hubka nuclear ka sameysato ayaa mar waxa ay Pakistan ay ka fikirtay inay ka hortagto nidaam dhinaca ciidanka cirka ay kaga hortagaan nidaam dhinaca markaasi hubka nuclear ka ka socday gudaha dalkaasi jaran kamid ah jarnada ciidamada Maxamed Anwar Shamiim oo jaran ka hawlgab ah ayaa waxa uu sheegay in sanadkii 1984 ay taliska militarygu ay damceen dalka Pakistan inay weerar ku qaadaan magaalada la yiraahdo ay yiraahdeen ku taala Hindiya la yiraahdo Paha gaar ahaan xaruntii baarista hubkan ciidanka ee Paha ee ku taalay deegaanka loo yaqaan Tombay waxay sheegeen in arrintaasi ay ku timid misqax weyn iyo waliba iskaashi ay talooyinka isku dardareen kadib markii dalkaas uu gacanta ku dhigay diyaaradaha F-16 ka dalka Mareykanka markaas casri ahaan qorshahaas ayaa waxa yimid kadib markii ay dowladda dalka Pakistan ay codsatay in la keeno ayaa la yiri wax la suubiyo saraakiishii uu hoggaaminayay madaxweynihii dalkaasi waqtigaas xilka hayay ayaa isweydiiyay sida looga hortagi karo hubka nuclearka ee kasoo jeejiyay dalkaasi Hindiya waxaana uu sheegay inuu asagu soo bandhigay qorshahaasi oo ahayd in goobtii ugu weyneed ee la baabiyo gabi ahaan hubka madaxweynihii dalkaasi waqtigaasi haystay jarnaal Siyaw al-Haq ayaa waxa uu isweydiiyay in la keeno ayuu dhacay aqliyad sanadka 1978 ayuu madaxweynaha sultanaha dalka qabtay markii uu jarankaasi u magacaabay ciidanka cirka ayuu weydiiyay waxyaalaha ugu horeeyo qaba doono jaranka ayaa markii uu ku guuleystay inuu dalka Mareykanka ka dhaadhiciyo inay diyaaradaha F-16K ku soo waaridaan diyaaradaha markaasi Mareykanka ku faray yaraystay markana casri ahaa waxay caan ku ahaayeen inay sanada ka hor ay sameeyeen howlgalkii loo yaqaanay howlgalkii Operation Opera kaasoo Israa'iil ay ka fulisay gudaha Ciraaq kuna burburisay xarun nuclear oo ay sheegtay in ay ku qaaday deegaano ku yaala saxaraha dalkaasi Operation Opera markii uu dhacay ayaa dowladda dalkaasi waxay isweydiisay iyaduna inay saas sameeyso iyadoo warar kale marka la soo baxayeen oo ay sheegayay in Israa'iil ay la safad doonto dalka la yiraahdo Hindiya sanadkii 1998 ayay dalkaasi ku dhawaaqay si rasmi ah bishii May 2018 inay si rasmi ah ay Pakistan ugu hubaysan tahay hubka wax gumaada ee nuclearka waagaasna waxa ay qeyladaan isqabsatay adduunka oo dhan iyadoo Israa'iil markaasi ay ka fikirtay ama ay ka baqday in wadamada caalamka Islaamiga ah kuwa carabeed ee Pakistan ay gacanta u gali doonto jananka ciidanka qalabka sida qaybta cirka u qaabilsan ee dalkaasi ayaa dhowr jir waxa lagu amaanay inuu ka mid ahaa raggii ugu kaknaa Maxamed Anwar Shamiimi waxa loo yaqaanay geesigii dhinaca cirka ee ciidanka dalkaasi horumariyay halkaan nagala socotaan wararkii caalamka aad u sii daa caalamka kordhay waxaana qiimaha leh rafeelka wararka fariikama qodna dabcan madaxweynaha hore ee Mareykanka Donald Trump wali waxa sii socda isagana ku baqraatay fariistiis iyo baaritaanada xoogan ee lagu hayo aqalka cad ee dalka Mareykanka ayaan wali ila hadirta ka hadal arrimaha ay wadaan Congress-ku ay ku soo faagayaan xogaha ku gadaaman waxay u muuqataa in xogaha la helay oo dhan ay muujinayaan in Trump uu ugaa kuna qanacsanaa waxa ay sameynayaan dadkii Mooryaanta ahaa ee weerarka ku qaaday capitalka aqalka cad ee dalkaasi haweenay goorsi wareysiisa la taliyashiisa kamid ahayd gaar ahaan shaqaalihii gaarka ahaa ee aqalka cad gaar ahaan ninkii madaxda u ahaa aqalka cad arrimaha agaasiminka ee Mark Meadows loo jiray Cassidy Hutchins ayaa sheegtay xataa in madaxweyne Trump uu mar isku dayay inuu xoog ku tago xarunta qalalaasuhu ka socdeen isagoo xataa dabcay inuu gaariga kula qabsado shukaantiisa wuxuu ugu yeeray markaasi ninkii gaariga waday oo darawalka kuuna doonayay inuu amarkiisa qaato oo geeyo goobta ay ka socdaan markaasi muranka iyo waliba qarjajacdo si kastaba ha noqotee arrimahan ayaa waxay soo baxayaan iyadoo madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka lagu xamaanayo inuu dambiyo waaweyn uu ka tallaabsan karay qaybta labaad oo wararka waxaa la dhacay dowladda Washington.